kulanti waxaan wanaagsan da wadiyaal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida oo aad kala socotaan Haga Media qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxa kamida madaxweyne lafta gareen oo hadal aan laga filin ku duray Sheikh Sharif iyo Xasan Sheikh Maxamuud Soomaaliya oo toos ugu biirtay dagaalka Ethiopia iyo cabsi xoogan oo laga qabo in Tigreega ay weeraraan magaalooyin badan oo Soomaaliya ku yaala madaxweyne qorqor oo daba xoogan u muujiyay mucaaradka iyo cabsi laga qabo in Villa Soomaaliya uu balanta uga baxo Abdiweli Muude gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha shacabka oo si kadis ah raali gelin u siiyay Xasan Cali Khayre iyo laba sabab oo mucaaradka ay ku guul dareysan karaan xog gaar ah ayaan idinka gahayna fadlan hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir subscribe saar gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino waa maalinnimo arbaca taariikhduna ay ku beegan tahay 25ka bisha November 2020 warkii oo dhan aynu ka horeynay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed lafta gareen oo ka hadlayay goob fagaara ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in madaxda ku shiraysa magaalada Muqdisho ay yihiin dad ismoojinaya waxyaabihii horey ay u soo sameeyeen dadka shiraya ee diidan gudiyada ma aha in ay xumaan ka eegaan waxa wanaagsan ee aan sameeyneyno dib ha u fiiriyaan wixii ay horey u sameeyeen waxaan leeyahay ha u xiisina wixii xumaa ee aad horey u sameysan ayuu yiri Cabdicasiis lafta gareen oo ka hadlayay munaasabad casha sharaf sagootin ahayd oo baydhabo loogu qabtay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble hadalkan ayaa waxa aad ugu caraysiyay inta badan musharaxiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee shirka uga socdo iyada oo si gaar ahaneed loogu tilmaamay inuu ula jeedo xilliyadii ay dalkan xukumayeen Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Sharif Sheikh Axmed in iyagu ay sameysanayeen gudiyada cid ku qabsanaysa inaysan jirin sidaasi la mid ahna waxaa lafta gareen uu hadalka u dhigay in iminka madaxweyne Farmaajo uu xaq u leeyahay gudiyadaas inuu isagu sameeyo cidna aysan ka daba hadli karin Cabdicasiis lafta gareen waxa uu ka mid yahay taageerayaasha Villa Soomaaliya ee sida weyn doorashada u doonaya in madaxweyne Farmaajo uu dib ugu soo laabto maadaama lagu xamanayo in markii horeba Farmaajo iyo Fahad Yasiin ay geeyeen kursiga uu ku fadhiyo ee magaalada Baydhabo waxaa muuqanaysa in Soomaaliya si toos ah ay ugu biirtay dagaalka culus ee ka socda gobolka dhaca waqooyiga dalka Ethiopia ee Tigray kaasi oo todobaatidii ugu dambeeyay aad u sii xoogaysanayay warkan waxa uu yahay war ay si weyn uga naxi doonaan inta badan ummadda Soomaaliyeed kadib markii ilo wareejyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ay horey u xaqiijiyeen in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu taageero buuxda u yahay howlgalka ciidamada dowladda federaalka Ethiopia ay ka wadaan gobolka Tigreega madaxweynaha ayaa shalay xarunta madaxtooyada kula kulmay la taliyaha amniga qaranka Ethiopia Gedo kaasi oo qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia ku faahfaahiyay in warbixin uu ka siiyay howlgalka iyo sida uu socdo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo kale safiirka Ethiopia ee Soomaaliya Jamaaluddin Mustafa oo qoraal soo dhigay Twitterka ayaa shaaca ka qaaday in madaxweyne Farmaajo uu taageero iyo garab istaag u muujiyay howlgalka ka socda gobolka Tigray warbaahinta ayaa waxaa goor si horeysay ogaatay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qasban tahay xilligan in taageero ay u muujiso howlgalka ka socda gobolka Tigreega iyadoo sidoo kale ay soo baxayaan xogo ku saabsan in tani ay khatar xoogan Soomaaliya kala kulmi karto maadaama Tigreegu ay weeraro ku qaadayeen muddooyinkii ugu dambeeyay Bahardaar oo ah caasimadda gobolka Amxaarada iyo caasimadda Eritrea ee Asmara waxaana laga cabsi qabaa in ay gantaalo ku soo tuuri karaan gudaha dalka Soomaaliya taageerada ay dowladda federaalka Soomaaliya u muujinayso guud ahaanba dalka Ethiopia gaar ahaan gobolka Tigreega
حزبiga TPLF ee ka dagaalamaya ayaa waxaa sidoo kale dadka diblomaasiyadda ku takhasusay ay u arkaan in madaxweyne farmaajo aysan jirin wada kasta ama wada kale oo uga bixi karo caqabada ka taagan dalka Ethiopia ama uu ka gaabsan karo iyadoona sidoo kale horey dawladda federaalka Soomaaliya loogu eedeeyay in dabacsanaan badan oo siyaasadeed ay u muujinayso dalka Ethiopia oo madaxweyne farmaajo goor sii horeysayba uu naceeb uu qabo ku soo galay xilka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa u muuqda in dabacsanaan uu u muujinayo guud ahaanba mucaaradka oo dhowaanahan dalabyo culus hor dhigayay laakiin iminka waxaa suuragal ah in balanta uu uga baxo Villa Soomaaliya oo xiriir wada shaqeyn oo aad u xoogan uu la leeyahay madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa kulan uu habeen hore la qaatay qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ku ballan qaaday fulinta qodob ay cabasho ka qabeen oo ku aadan guddiyada doorashada sida aan xogta ku helayno madaxweyne Qorqor ayaa musharaxiinta ka aqbalay inuu beddelo guddiga doorashada xubnaha ku jira qaarkood balse waxa uu shuruud kaga dhigay in marka hore ay beddelaan maamulada kale ee dalka ka jira waanaga aqbalay inuu beddelo dadka qaar ee guddiga ku jira balse waxa uu diiday inuu bilaabo isaga oo naga codsaday in marka aan ka keenno maamulada kale uu diyaar u yahay ayuu yiri mid ka mid ah musharaxiinta la kulmay Qorqor oo la hadlay warbaahinta kulankan ayaa daba socday kulan kale oo laba habeen koor ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waana la aaminsan yahay in Qorqor dhab aysan ka ahayn ballanqaadkii uu sameeyay musharaxiintan sida weyn u diidan guddiyada ay soo xuleen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe shuruuddan ayaa xubnaha qaar ay ku micneeyeen mid adag oo Qorqor uga gol leeyahay inuu isaga aamusiyo mucaaradka sida weyn muddooyinkii ugu dambeeyay wadahadallada ula furayeen Axmed Cabdi Kaariye Qorqor haddii musharaxiintan ay ku guuleystaan in maamulada kale ay beddelaan waxa uu noqon karaa nin ballanta uga bixi kara dhinaca madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aaminsan in Qorqor uu ka mid yahay saaxiibada uu sida weyn xilligan isugu haleynayo ee uu ku doonayo in siyaasadiisa uu uga meel dhigo dib ugu soo noqoshada kursigiisa Cabdiweli Ibraahim Muudey guddoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha shacabka ayaa si kadisa cafis u weydiistay Xasan Cali Khayre kadib qirasho uu sameeyay guddoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey oo ka qayb galay shirkii musharaxiinta xilka madaxweynaha uga socday magaalada Muqdisho ayaa ka garaabay xilka tuuristii Xasan Cali Khayre oo uu sheegay in ay qalad ahayd Muudey ayaa cafis ka dalbaday Xasan Cali Khayre isaga oo qirtay inuu isaga ka dambeeyay fulinta qorshee lagu riday xukuumadii uu hoggaaminayay sida xubno goobjoog ah ay u sheegeen warbaahinta waxa uu shirkaasi oo albaabada u xirnaa uga waramay qaabkii uu u dhacay abaabulkii uu baarlamaanku kalsoonida ugala laabtay xukuumadii Khayre isagoo xusay in qorshahaasi intiisa badan isaga uu lahaa Xasan Cali Khayre ayaa cafiska uu ka dalbaday Cabdiweli Muudey ku aqbalay shirkii uu goobjooga ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan Muudey ayaa ugu dambeyntii ka dhawaajiyay in Khayre uu aad u wanaagsanaa islamarkaana ay u wanaagsaneyd in xilka laga qaado marka loo fiiriyo xaalka iminka dalka uu ku jirana Khayre wax saameyn ah aysan ku yeelanayn sharaftiisa waxaana sidoo kale golaha shacabka ay muujiyeen in Xasan Cali Khayre wax walba oo dhibaato oo kasoo gaaray xilka qaadistiisii iyagu ay mas-uuliyadaas qaadeen iminka wixii ka dambeeyayna ay cafis weydiisanayaan fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir subscribe saar la sii wadaag asxaabtaada wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ahaan idinkugu soo gudbino markana xog gaar haddii aan idiin soo gudbino laba sabab ayaa suuragal ay tahay in mucaaradka ay ku waayaan guud ahaanba dadaaladooda la xiriira in midkood uu ku guuleysto kursiga ugu sareeya dalka oo horaanta sanadka dhowaan bilan doona lagu dooran doono gudaha dalka mucaaradka waxaa haysta caqabado kala duwan marka ugu horeysa waxaa muuqata in iyaga oo ka kooban 14 ay yihiin dad ra'yi siyaasadeed oo midba midka kale uu ku taageersan yahay aan lahayn
shirarka uga socda magaalada Muqdisho waxa ay yihiin shirar nin kasta dabinkiisa uu u yaalo isla markaana uu ka faa'iideysan karo isbeddel kasta oo siyaasadeed oo dalka ka jira tan koowaad waxa ay tahay maadaama iyagu ay is aaminsaneen in madaxweyne Farmaajo aysan ka adkaan karin isla markaana waxa laga cabsii qabaa Xasan Cali Khayre ama Mustafa Dhuxlo labadooduba inay yihiin ama midkood uu noqon karo qof ka socda nabad iyo nolol oo sirtooda u gudbinaya Villa Somalia waana tan kala shakiga iyo kala fogaanshaha ku abuurtay inta badan mushriixiinta iminka shiraya sidoo kale qodobka labaad ee dadka ay u arkaan inaysan wax guula gaari karin mucaaradka ayaa in marka laga reebo in meesha ay ka tuuraan madaxweyne Farmaajo aysan jirin qof ay farta ku gudeen oo ay leeyihiin qofkan ayaa bedelaya madaxweyne Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa loo doortay gudoomiyaha golaha ee musharaxiinta laakiin sida uu ay tahay qaar badan oo kamid waxa muuqan karto inaysan ku qanacsaneen waana sababta soo dedejinaysa in aysan guula taaban karo ka gaari karin xilligan madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yasiin oo degay qorshe siyaasadeed oo cajiib ah oo horay Soomaaliya ayan u soo marin warkii caalamka waanaga intaa waad ku maadsan tahay daawashada warkeena